نعنعلي لكن dadka waa ku tusaya noocaaga in la iska ilaaliyo noocaaga waxaad ku jirtaa eyga tahawas hadana youtube-ka ka xirma ku dhaamaradan ku jirnaa kuma jirto tuuga السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصحابتي وأني سلامة ملو بادين إذا كجوكتان سو دوادو قحمة فرن إي قلبي سافئة إن فرحية إي دهين كبيرة أيضا always waxay jeceshay ragga inay la dagaasho mar walba dagaalkeedu wuxuu ugu baxaa ragga maxay u jeceshay inay la dagaasho way u soo xoog weyn tahay 90 ragga bay u soo xoog weyn tahay ayda reasonka ay ugu soo xoog weyn tahayna waxa waaye waxay ogtahay inay ka xishoonayaan inay ka sariiganayaan inay ogtahay dumarkana on the other hand way iska celinayaan ayda mar walba waxay iska jeceshay niman kale inay kala laado باي waxaan ku dhihi lahaa Naciima Jookara ku baahane ayda ord baalaha ka soo rif ninkan asagana sheekh isku tilmaamay walaalow sheekhaad isku tilmaantay sheekhnimada ku ekaaw yani sheekh baan ahay sheekh adiga dhaqan xun maarta sheekh adiga ka dhaqan xun social media kuma jiro sheekh baan ahay aad dhahaysaa muusigada waa la socotaa fanaaniinta faarahooda waa la socotaa gabdhaha caanka oo dhaqanka xun oo TikTok ku jiraan waa la socotaa wax aadan la soconin ma jirto meel aan laga rabin oo ku jirta mal walba adiga sheekh daatid sheekhnimadaada ku egaa magaca sheekha ha ka ceebeynin magaca sheekha ha ceebeynin waxa dhaysa sheekh baan ahay waxaad soo caynaysaa markiin canabaad ku dhigan tahay xabsa queen maalin hore ayda iyo cadnaan models waxa ku dhigto waa la ogaay haddana waa kana farxii ka wayare ajeeb sheekho magaca sheekh ana waxaan ku dhihi lahaa iskaaga har badbaado le iskugu waac because wax sheekh oo meeshaas ka muuqdo hawa yaraatee ma laha sheekh isku sheega tahay adii sheekh ma tihid ko sheekhada sharafta leh waa la yaqaan waxay sameeyaan dadka waxay faraan wanaaga qeyrkay faafiyaan diinta ilaahay inay wax diinta ilaahay ku saabsan bis ay ka hadlaan adiga laakiin maxaa ku galiyay haddana teeda kale adiga waxaa jeceshahay dumarka ina bahdishid oo dumarka liidid mar walba dumarka waa liida adiga dumarkan waa bahdisho waa caysa maxaa ku geey sheeqa ahaa dhahaysa dumarka afaarahooda sidaada banaanba dumarka afaarahooda iskaaga bax meeshaas wax ku yeelo malahan waxa kale oo dhihi lahaay farxii ka wayra waxa tiraada alxamdulillah hada Afrika joogtid taan kugu dhigo waad arki doontaa oo maxaa malaysay Soomaali ma jooga Kenya oo jooga adii maxaa malaynaysaa ma Afrika in la isku dilo Afrika walaala eedaba sharci baa yeelo Kenya na sharci yeelo caga dhigo tartiib nin rag way waxa saan ugu boobooteynaysid horta aan kaaga dhaco sheekh badbaado naagtiisa xaaskiisa Elvis naag dheer oo weyn oo jir leh oo itaal leh way taas waxa waaye haday hal marsaan ku soo qabato adiga caraday kugu dareysaa ma lagu yeeray mar dambe farxii ka yar dambe ma lagu dhahayo haddaba Elvis ha isku soo feereenin iska joog na Elvis ay adigana naag asaaga ah markay ninkaaga social media ku dhax caynaysa dhiig ma lihid miya damiir ma lihid miya adigoo haddana social media ku sii jiro ninka ka qabo lagu dhufay ka qabo ninka naagtan ka qabo ninkaaga maxaa adi meesha social media iska dhex fadhine badbaadana malacayna aga hadii ku jir lahayn social media taas waxba ii ahaan lahayd laakiin hadda social media ka dhex muuqata ninkaagina waa loo booteena dhulka la jaray hay waxaas naagta waa naag aday naag kula tahay naag asaaga ah ninkaaga ma aragtay wadaadkaaga inay saas u ceewayso saas u cayso adigana u aamusan tahay taas damiir xumo kugu tahay damiir xumo ka celi ninka naagta una sheeg ninkaaga waxa dhahdaa afaara dumarka ka bax nin rag buu ilaahay ka dhigay boqolow baa tahay ka dhamaawde u sheeg ka dhamaawde dumarka afaarahoo sheekha daatayna sheekhnimadaada ku ekaaw khalaas halkaas baan ku dhameynayaa mac salaama